kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa CBA ku soo dhawaada barnaamijka waayo joog oo aan toddobaadkan ku soo qaadan doono mowduuc ku saabsan sidii gumaystayaashii reer Yurub ay ku yimaadeen dhulka Soomaalida iyo dhibaatooyinkii ay ka geysteen toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Sheikh Cumar Salaad Faarax oo ka faallooda arrimaha ku saabsan taariikhda Islaamka iyo sidoo kale gumaystayaashii dhibaatooyinka ay ka geysteen qaybo ka mid ah caalamka gaar ahaan Geeska Afrika. Sheikh Cumar ku soo dhawow CBA TV. Waan dhowahay, waan aragtay kaaga mahadcelinayaa. Aad iyo aad baa mahadsan tahay sida aad nooga ogolaatay inaad barnaamijkan nagala qayb gasho, waqtigaagana aad noogu soo hortay. Su'aasha ugu horreysa ee aan ku weydiinayaa waxay tahay goorma ayay gumaystayaashii reer Yurub yimaadeen wadamada Geeska Afrika qaasatan dhulka ay Soomaalidu degto? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, thumma salaatu wa salaamun calaa rasuulillaahi wa calaa aalihi wa saxbihi wa sallam. Su'aashaas waa su'aal muhiim ah. Qofka Soomaaliga oo maanta noolna da' kastuu yahay ay mudanta inuu isweydiiyo dadka Soomaaliyeed sidaan ognahay gumaysi xun ayay soo mareen, waqtiyo dheer ayayna gumaysiga ku jireen, laakiin inta badan Soomaalidu waxay yaqaanaan gumaystihii Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska. Saddexdaa gumaysi oo qarnigii 18-aad dhammaadkiisa dhulka Soomaaliyeed yimid waxaa ka horreeyay gumaystihii Boortugiiska. Boortugiisku waddankan Spain ayuu daris leeyahay, waa waddan mar ahaa quwadda adduunka u xoogga badan xagga badda. Marka mawduucan u noqdo gumaystuhu Soomaaliya imaanshadiisii iskama imaanin, Soomaalidu ama dhulka ama dadka Soomaaliyeed waxay qayb ka yihiin ama ay ku xiran yihiin ummadaha caalamul islaam jooga, waxa muslimiinta caalamka ay yihiin ama markaa caalamka xaalka meesha uu marayo ayaan annaguna qayb ka nahay. Hadday ahaa lahayd joograafi ahaan, hadday ahaa lahayd siyaasad ahaan, Soomaaliduna waa dad muslimiina oo bariga Afrika degan. Waxay aad ugu xiraayeen carabta iyo markii dambe oo ay dowlada Cuthmaaniya, dowlada Turkiga ay khilaaf al-Cuthmaaniya aan dhihi lahaa ay xiriir badan la lahaayeen. Marka aan u soo noqdo waddanka, waxa annaga noo sababta gumaystuhu ay waddanka ku soo galeen waxay ahayd laba sababood. Labada sababoodna caalamul islaam oo dhan bay ku galeen. Sabab waxa ahayd mid diineed, sababta kalena waxay ahayd dhaqaale ayay raadinayeen. Yurub waxay soo martay saddex qarni oo la yidhaah al-cusuurul mudlima, qarniyadii mugdiga ama ay ahaayeen dad aad xadaarad iyo ilbaxnimo iyo aqoon aad ugu liita ayay ahaayeen oo caalamka kale ka dib dhacsan, oo ama waxaa la yidhaah al-cusuurul mudlima. Marka waxaa dhacday dhulka Spain muslimiinta ayaa ka tali jirtay muddo lagu qiyaaso 800 oo sano. Marka 1492 ayaa magaalada galayda Garnada oo xuduud la leh u dhow waddanka la yidhaahdo Morocco ayaa muslimiinta laga saaray 800 oo sano meeshii ka tagay. Markii laga sifeeyey, sababihii looga saarana ayagaa lahaa dembigeeda, laana umad hadday iskhilaafto oo isdisho oo ay maaragtay waxay soo ogolaaweyso cadaweeda ayaa ka faa'iideysanaya. Markaa waxaa samaysmay quwad xoog leh oo ay hogaaminaysay Boortugiisku. Waxaa marka midoobay dowladdii marka Spain iyo Portugal oo labada muslimiinta ay ka talinayeen, boqorkii iyo boqoradii ka talinayeen nin iyo naag bay ahaayeen Alfonso Khamis, iyo Morocco meesha la yidhaahdo mataqaana muxuu ahaa Boortugiiska oo iyadana ay ka talinaysay naag, labadiiba way isguursadeen, waxay u midoobeen oo ay isu guursadeen muslimiinta inay meel kaga soo hadhaan. Waxay yidhaahdeen marka maadaama aan muslimiinta dhulka ay ka sifeynay, tiknolojiyadii iyo tacliintii muslimiinta 800 sano ay dhexleeyeen maal iyo wax alla wixii ay aqoon iyo maal ay ka tageenna way ka faa'iideysteen, gacantay ku dhigeen. Waxaa dhacda marka inay yidhaahdeen muslimiinta yaynan ka harin caalamka meelay joogaanba aan ka daba tagno. Ujeedadaasay ahayd. Markiiba waxay yimaadeen dhulka Morocco, xeebaha Morocco ayay qabsadeen, waa ka sii gudbeen dhulkan la yidhaahdo magaalada la yidhaahdo waddanka meesha la yidhaahdo Sierra Leone, waqooyi Afrika dheh, waxaan dhihi lahaa West Africa, Afrikada galbeed oo dhan ayay qabsadeen.
أفريقيا قلبت مركا حضارات البحنيم المسلمين ووين أيها كتيري وعالك مركا لديكرا وكوي ووريي مركا مركب وحي باللابين إني للكا مسلمين تقبصدان وإيقا عن تكوليغان كما أي سنهارين مسلمين تو عالمك وحو مركا وكالا قونا هنديا إيا تشاينا وبرغا فوغا لحظة وماشا عنده واحد برغا دحي أوبيحيان ومسلمين تو إيدي قنايين وأي مصرنا مركاس أي دولة مسلمين تو وودة بادن بدا عصنا مرتو تجارة يوروب كاتم هذا أي قصب تهيني مرتو بدا عص مركا هنديا إيا تشاينا وصعوتو وحالي مركا سي مسلمين تا دغالهان أن أبابي إنو دغالنا أن أغادنو وإنا نحلنا ميل آنا بدا عص أهين أن مسلمين تا كسو قلي كرنو حقا الدنبي سي أن مسلمين تا دغالهان أبابي إنو كعبادا إيا مقدسات كإسلامي غانا مركا أن أغيري كرنو إسلام مركاس وحامد وبي يربورن وليبا رجي كنائس تا إيا كنيسة ده إيا كوشيران والذين بركيا ليري ومدى قالد أه أو كفرد أه أو وحي يرهدين أسنام تعبد ومسلمين تقول جيدان وإن ميلو صوصا رأي أي يرهدين مركبة برتغي ننك اللي يرهد برتغيسكو كما إكانين قلباتك أفريكا أفريكا أيو مركا إساغو الصحمياء أيو كركا صومري ودك مزنبيق اللي يرهدو ناميبيا أنغولا ودما أصنان بوغبصدي وأسوس سعودي ميشا سنجبار اللي يرهدو oo ayuu markaa xog u dagay oo jasiirad yar oo aad gani u ahayd waxa dhacday markaa wuxuu yimid magaalada Baraawe een dhowr waa u baabiyay magaaladii inuu qabsado isku dayay way suuragal weeyay Soomaalidu muqaawama xog la ayay la galeen Muqdisho ayuu yimid Muqdisho uu hareeray waa la dagaalamay waa uu ka tagay wuxuu sii maray dhulkan badweynta Hindiya bada cas Hindiya xagga ayuu tagay intu si hindiya gaarin meesha la yiraahdo jasiirada soqodare la yiraahdo oo Soomaalidu ay lahayd laakiin markii dambe Yemen tu qaadatay meesha ayuu caga dhigtay 106 sanadood ayuu dhulka badda ah ayuu xuquuq u haystay Portugiisku wax Alla wuxuu arkay dunida ah oo muslimiintu leedahay oo hindiya ka yimaada uu baabi jiray waa uu gubi jiray waa la dagaalamay jiray xaaladu markay sida tahay ayaa boqorkii Habashida ee la dhigi jiray عمدو waxa la jiray Zuri Yaquub oo boqoradii Habashida soo maray oo Islaamka aad ku la dagaalamay kamid aha ayaa wuxuu xiriir xoog leh la sameeyay Portugiiski markaas uu yiri waa inaan aniguna aan Masar wabiga Masar wabiga Nil ayaan waxaan sameynayaa waa qodaya qalab aan ku qodo oo aan biyaha ku leexiyo ii soo dir mis Masar markay ku mashquulsho wabiga نيل leexintiisa iyo sida uu soo xishan lahayd aniga iyo adiga oo Portugiisa iyo nin dawladdi markaa ka tali jiray sheecada oo eeraan aha oo la leeyahay Ismaaciil As-Safawi ayaa markaa saddexdoodi ayaa midoobay kaas oo sheecada matalaya Portugiiski iyo boqorka Habashida boqorka Habashida wuxuu leeyahay 200 doonyood oo jiddo lagu qabto iyo dhulkaan ma aragtay Eritreaanka haday degay inuu bada cas oo xiga ma aragtay Saudiiga ayaan anigu ubiga Neelna kanaala ayaan ka jeexaya oo Masar aan kaga mashquuliyo Masar markaa waxa haystay niman la yiraahdo dawlad mamalika oo ragga Tatarka ma aragtay muxuu aha jabiyay aha oo dawlad xoog leh bis markaa waxa dhacday Ilaahay xikmadii markaa Turki oo khilaaf Uthmaniya ayaa caalamka Islaamka ka talinaysay turkidu markaa ama dawladda uthmaaniyiintu waxay weerar ku hayeen bartanka Oroba Yurubta galbeed ayay weerareen magaalada wadanka Austria la yiraahdo luqada carabiga lagu yiraahdo Namsa oo caasimadu Vienna tahay ayaa dhowr bilood ayuu hareereeyay boqorkii Turkida oo la dhigi jiray Suleymaanul Qaanuni waa ninkii gaalada hurdada u diiday laba mar ayuu hareereeyay marka u dambeysay uu weerareey ma qabsan laakiin uu hareereeyay dulkaano dhanna uu qabsaday doonyo iyo ciidan xoog leh ayuu ku weeraray culaysiyada marka Yurubta galbeed haystay ayaa Portugiisku sababaha uu dulka muslimiinta u yimid kamid aha iyo Yurub oo marka ka soo kaceysay xilliyadii mugdiga oo marka rabtay inay caalamka kale ay marka aado waa markay bilaabeen wax la kashuf al-kushuf al-jughrafiya
البحنمو يس علمي أيام بارينا نصيب در مركا هالكا دام بيانيو اسكول لذا مناهجتا ددكا المها مسلمين تلاليغو وحا لغوش يغي نينكلا ديه جيري فوسكو دقامو إنو هنين دول مرينة نين مسالمة ونبت قليا إنو قارد هندية تغي وحا أيها لغو غوري وحا صدن ماهين وحا يهيد مسلمين تي أندلس أي كسارين وحي كهاري إني استدبردغان دقالهي مسلمين تنو دن بقولي كنتسان أي بوبيين وحي أركين أي ديليين أو أي دعيين سببها أيها أغبطنا سبيه إيمادين يكسي بدا باي وامات سنتهاي وحاد كشي كيسي برتغيسكي يا سيدي قيسك أفريكا يا قارد أفريكا كويمد إنجريسك يا تليانيكو غورمي يمادين رولكا سومالي دا محايسة أهيد وجيدة أي كالها يرني سومالي يمادين إنجريسكا إما شديسي مركي برتغيسكو ويمد برتغيسكو مركو ويمد ومدد جوغي برتغيسكو سكمتين نمان كان عمانيين تا أمركا وقوات صوبح دي أيا لدقا لمي نمان ليلة يعاروا ayaa marka xoog ula dagaalamay ayagu marka khilaaf al-Uthmaniyya oo Turkidu oo Turkida ah oo badda wax ka yaqaanay kalmaysanaya dagaal lagu hoobta ayay ka qaadeen halka hadaan wax yar istaago Umaaniyiintu markay Portugiiska dhulka badda cas Bab al-Mandab iyo Soqadara iyo ay ka xoreeyeen Umaan waxay ahaayeen sida anagu hadda aanahay dad qabiil qabiil isu haysta kuwa bariga ah badda ay marka Umaan waa meel bad ah oo magaalada la yiraahdo Masqadna waxa markaa haystay Portugiiska Portugiiskuna markaa xoog buu ku haystay Carabtii wixii cararay oo gudaha gala dhulka bariga galana qabiil qabiil ayay isku haysteen nimba soo kacay magaciisa aan xasuusan ninkii baa mideeyay 20 sanadood ayuu waxa la yiraa ka shaqeynayay inuu mideeyo markuu mideeyay oo dawlad dhex u sameeyay oo ciidan military oo u sameeyay oo hal mid uu ka dhigay oo xataa yeelay nimanka reer miyiga is dilay xoogiina nimankan ku bixiya ninka geel keenin kara ninka ari keenin kara reer miyiga uu ku jeeyay inay gumeystaan la dagaalaan adigu kala day mowduuc ballaaran waaye bacda tacab iyo dagaal dheer kadib dhulkooda ayay ka horeysteen waxa la sheegay Portugiiska marka ay dagaalka la galayeen 5,000 oo Umaaniyiina ayaa hal maalin ku dhintay baa la yiri marka walaalayaal xurriyadda iyo bini'aadamku inuu sharaf ku noolaado dhiig qaali ah ayaa loo diiday loo daadiya إلهي نواته أوليه وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم بن آدم كنا وحي وجه عليهين نفط يمالك لبضوا الجهات كوب عيالين وعدوا اسك عليه إسلام مركبة نمان كاسي يعاربت اللي إلاه كما إيسان هارين وعمانيين تأه وحي كقد بي مادين جزيرة دا لولك مقدشو وحي كسارين وكال براوة وبرتغيسكو وبابئي لولك كسماية إيا مركة دا مغالوين مركة كل براوة إيا مقدشة على الشيغاء waxay kala ka saareen Bombasa iyo Zanzibar Zanzibar marka ka xoreeyeen Portugiisku waa qararay Namibia iyo Mozambique halka ayuu marka isugu gurtay dhulka marka waxa gacanta ku dhigay nimanka dhijiya caarifta nin Soomaali aad u taqaan ayaa jira oo leh Saciid Barqash Saciid Barqash caasimadiisu waa Zanzibar Muqdisho isagu xukunkiisu ma soo gaarin si magac u yeela nin baa u jooga wakiil ah guri weyn oo qasri ayuu shangaani meelaha ka dhistay ilaa hadda kulli burburkiisa waa waxaan maleynayaa in laga helayo laakiin si rasmi ah oo iska magac u yeela ayaa dawladdiisi Muqdisho ay u soo gaartay laakiin dhulka xoogga ugu talinaya waxay ahayd Mombasa Zanzibar dhulkan la yiraahdo maxaa Tanzania ilaa haddana waad arkaysaa luqadda sawaaxiliga 178 sida la sheegay waa luqad carabiga iyo nimanka Cumaan oo wali jooga marka Mombasa waad arkaysaa masaajidada dhisan marka Cumaan markiba dhul fara badan ayay qabsatay sidaas ayaa marka Portugiiskii dhulkii looga saaray intaana laga saarin marka aan wax yar meesha bayaaniyo isbahaysiga ahaa Shiicada iyo Portugiiska iyo Xabashida oo ay ahayd inuu kana Masar xagga wabiga Niil ka weeraro nimanka la yiraahdo Shiicaduna ay kaga dhuftaan xuduudda Saudiga ay leeyihiin Portugiiskuna uu badda marka ka weeraro markiba Suleyman Al-Qanuni wuxuu mashquul ku ahaa waddanka la yiraahdo Austria ciidan xoog leh ayuu u soo diray culayska ayuu fiyeeyna ka yareeyay iyo Austria wuxuu ku dhuftay ninkii Ismaaciil As-Safawi ciidankii Shiicada oo raafidada ahaa cagta ayuu mariyay kadib waxaa meeshaas marka xagga badda casna ka dagaalamay Al-Imaam Ahmed ibn Ibrahim Ahmed Guurey Soomaalida u taqaano kutubta taariikhdu dhanna qaar badan baa lagu qoray Soomaalidu inay Makka iyo Madiina ay qarniga wax ka difaaceen
تاسو وا شرف اي سومالدو ليداي iyo dadka muslimiinta ah oo marka ay oromada iyo canfarta ay kamid ahaayeen ayaguna hada jihadku waa ku jireen oo anaga kaliya ma ahayn marka sida ayaa portugiiski shartiisa ilaahay nooga kaafiyay waatu axmed guray dilay axmed guray ninka dilay waxa dhalay ninka ila fooska dagaamo wiil oo dhalay oo la yiraahdo waa wiil oo dhalay ayaa muxuu aha axmed guray baa dilay akhiri markii dambe axmed guray dagaaladii waati lagu dilay marka waxay ahayd 1543 axmed guray uu dhintay qarnigii 17aad bartamihiisi marka waxaa la joogay qarnigii 16aad qarnigii 17aad qarnigii 18aad dhammaadkiisi ayaa reer galbeedku dib u soo laabteen saddexda qarni markii aan naga celinayay saddexda qarni dagaa wixii ku dhacay portugiiska iyo soomaalidu doorka ay ku lahayd ayaa leey dadkan faraha ka qaada waxaa marka iyadana sheegay sumudan in portugiisku magaalada berbera iyo saylac oo dhulka la simay ee uu baabi'iyey marka soomaalida dadka muslimiinta harar ayaa caasimad ka dhigteen gumaysigu markuu yimid ingiriisku wuxuu ku soo bilaabay magaalada harar intuusan berbera iyo imaanin harar rijar nin la yiraahdo ayaa marka hore ku yimid sifa nin sheekha inuu yahay luqal carabiya uu yaqaanay wuu sahmiyey kadib gumaysiga ingiriiska soo bilowday iyo faransiiska iyo talyaaniga ingiriisku wuxuu tegay magaalada berbera odayaasha reer waqooyiga soomaalida ah iyo qabaailadii ayuu heshiis la galay inuu yahay nin nabadgelyo inuu badda casmaaragtay ciidanka ingiriiska ee us ee degan hindiya inuu meeshaan rabo maraakiibta inay u maraan inuu maaragtay yeman uu joogo uu soomaalida qabsanin heshiisyo fara badan buu la galay qabaailadii markii dambena xoog buu ku qabsaday heshiiska uu la galo dhanna wuu ka baxay marka gumaysiga reer galbeedka ee ingiriiska iyo faransiiska iyo talyaanigu waxay dhulka soomaaliyeed ay yimaadeen 1890-kii meelaha ama qarnigii 18aad dhammaadkiisii waa mahadsantaa waxaa kaloo la sheegaa cismaaniyiinta ama turkidu inay waqti ka mid ahayeen waqtiyadaas dhulka soomaalida joogeen xilligaasi goormuu ahaa xukunkoodii meeqa sano ahaa deegaanadii ay joogeense kuway ahaayeen khilaaf cismaaniya horta waxay ahayd dowladda islaamka markaa ka talinaysay dhulkan masar iyo sacuudiga iyo waqooyiga afrika dhulkaasoo dhan bay ka talinaysay waxay joogtay dhulka horta badda cas ayay timid oo magaalada berbera iyo saylac iyo laakiin waxaa wakiil iyo harar iyo waxaa markaa wakiil uga ahaa oo harar oo kale magaalo aada u shidan iyadoo caasimada dowladda masar ayaa ciidanka u badneyd iyo generaaladii iyo maamulka iyada haysay marka muqdisho kale waxaa ka talinaya niman la yidhaha ajuuraan saldanata ajuuraan oo iyagana ragga portugiiska aadka ula dagaalama ahaa oo kutubo badan oo taariikhda lagu qoray marka turkidu si xoog leh ama muuqda dhulka soomaalida uma ay saydareyn laakiin maadaama khaliifada guud oo islaamka ay ahayd oy magaca ay haysatay ciidamo ka socda ayaa ay imaan jiray waa kuwii axmed guray hub iyo ciidan siiyey laakiin ka maamul ahaan si xoog leh dhulka soomaaliya uma ayey gelin meelaha xeebaha ayay joogjoogeen marka wax weyn oo maaragtay oo ma jirin oo waa mahadsanta siday ahayd nolosha dadka soomaaliyeed ka hor inta gumaystayaasha reer yurub aysan dhulka soomaalida imaan waa su-aal wanaagsan dadka hadda dhashay amaan taariikhda dib ula socon waxaa laga yaabaa soomaalidan hadda saa u kala daadsan oo boqolaalka firqa ah boqolaalka maaragtay magacyo leh oo ilaa meel walba u qaxaya inay isiraan soomaalida weligooda ummad khayr laba ma ahaynba ummad maamul iyo dowladnimo soomaalidu waxay ahaayeen sida kutubta muarikiinta ay sheegeen sidii ninka ibnu baduuda magaalada muqdisho oo kale markii la sheegay oo ibnu baduuda wuxa sifooyin cajiib ayuu ka sheegay nin boqora ayaa ka talinayu yidhi oo sheekha oo cajiiba badda ayaana wala hortegayuu yidhi waana la soo waday ciidanka markaana soo dhaweynaya ayuu yidhi waxay wateen oo dhar dareys ah muxuu ahaa wiilasha yaryarka ah oo annaga noo khidmeynaya dareys dareyska kale ka duwan ayay wateen koofiyado ayay wada wateen oo yidhi cimaamado cajiib oo aada u xardhan boqorku nin wuxuu ahaa yidhi haybad ka muuqato wuxuu watay dhar xariir oo kale ah koofiyadihiisa adigu wuxuu ka sheegay hadda nin xariir iyo dhul goglano kati oo cajiib ah ku nool waxaad garanaysaa meesha xadaarad ilbaxnimo inay ka jirtay raashinka iyo nolosha ka jirtay wax la suuray kara ma ahayn wuxuu kaloo ka sheekeeyey magaalada saylac magaalada saylac wuxuu yidhi iyadana barwaaqadii ka badatay oo xoolaha la qalo
ayaa wuxuu yiri waxba laga yaabaa yiri Soomaalidu inay beerka iyo xubnaha qaar ay ka cunaan oo neefkii qaarba ay iska tuuraan u yiri magaalada banaankeeda hilibka sidii loo tuurayay iyo muxuu ahaa iyo xoolihii la qalay yaad wuxuu yiri waad yaabaysaa yiri waxa ka soo karaya iyo macnaha dhiigga meesha lagu daadiyay iyo meel barwaaqo ah taasu marka waa taguud Soomaalidu waxay lahaayeen ilbaxnimo caalamka ayay u dhoofi jireen waddanka masar ayay scholarship waxbarasho u aadi jireen dagaaladii socodsiday axmed guray aan sheegay ayay muslimiinta kala difaaci jireen jayna hindiya ayay u safri jireen iyo wadamo badan waxay lahaayeen maamulo salaadiin ah oo u taliya culimada iyo mashaaiqda kaaba qabiilada ah iyo suldaanka markaasna dad isku xiran ayay ahaayeen dad ismaqla ayay ahaayeen dad waxay ahaayeen luqal carabiya ayaa wax lagu qori jiray luqadda carabigana waxay ahayd luqaddu markaa adduunka sida maasha ingiriiska uu ka joogo kale ayay luqadda carabigu ka joogtay luqad lagu faano oo xataa reer galbeedka ay ku faanaan ayay ahayd Soomaalidu marka waxay ahayd dad muuqda oo caalamka marka la yidhaahdo qarnu afriiqiya muuqda ayay ahaayeen magaalada harar oo kale al-imaamu axmed guray kadib soomaalidu xukunka iyagaa u badnaa kitaab hadda ka warlahaan arkay ilaa 40 amiir oo amiir nuur baa soomaalida aad u yaqaana uu ka mid yahay kitaab qoraya ayaan arkay haddaba marka soomaalidu keligood madax kama ahayn dhulka carabtu mar bay xukumayeen annagu mar bay xukumayeen ummadaha kale muslimiinta iyagana sidoo kale waayo magaalada harar waxaa la yidhaha multiculture bay ahayd iyo zeylacyo carab iyo nimanka la yidhaahdo eelaaniyiin hindi carabton dhowr nooca dadkan etoobiyaanka hadda la yidhaahdo oo muslimiinta sida canfarta oromada soomaalida waxaasoo dhan dad muslimiin ay ahaayeen laakiin soomaalidu cunsur dad waxay ahayeen muhiim ah oo aad ish u qabato waxaa u daliila halka nin oo soomaaliya markii ciidanka axmed guray uu jabay halka nin oo soomaaliya intaasoo nin oo kale oo madaxa kale waa ka qaalisanaa soomaalida aragti baa loo dili jiray marka magaalada harar waxaa ka dhisnaa xukun xoog leh waata ingiriisku uu boqorkii mineelig u gacan geliyay muqdisho sidoo kale caasimada shidan bay ahaayeen oo aad u muuqda oo muxuu ahaa waxay dhoofi jireen waxbay dhoofi jireen waxbay soo deji jireen ciidan bay lahaayeen waxay lahaayeen maamul waxay qaadi jireen zako waxay fuqarada waxba la sii jiray masaajidda dhisi jireen cilmiga la baray jireen wixii hadda ummad laga rabo dhan baa Soomaalidu markaa haysatay okay marka laakiin waxaa adigu dhib ahaa oo mar walba dadyoogan muslimiinta gaar ahaan Soomaalida lagu ibtileeyay waxa la yidhaahdaa tafaraaruq waddanka marka uu minilik uu imaanayay dhulka muslimiinta ee qarna geeska Afrika 6-7 imaaradood baa ka jiray oo Soomaalidu ay ka mid tahay oromadu dhowr bay lahayd 4 kuwa ay lahayd annagu maaragtay harar baa nagula talinayay muqdisho mid baa ku tiila juraanka iyo marka taas unbaa dhiba dowlad markasiya waxa la yidhaha central government ma aysan lahayn laakiin markii loo fiiriyo saldanaadka jiray saldanaadka caalamka la jaan qaadi kara oo caalamka la fiiriya ayahayn waana midda sababtay dhulka soomaaliyeed mar walba indhaha in lagu hayo ilaa yowmana hada istaraatiijiyan meeshuu ku yaallo iyo dhulka khayraadka ilaahay siiyey iyo hawadiisa dhinac walba waayo waa mahadsan tahay muddadii ay gumeystayaashu ku sugnaayeen geeska Afrika ama dhulka Soomaalida maxay ahaayeen dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed ay u geysteen? Dhibaatada ugu geysteen waxaa ka mid ah marka uu Ingiriisku yimid magaalada Harar, caasimad bay ahayd. Kutubaha qaar waxaa la sheegay magaaladaasu meesha ay dadka muslimiinta ka joogtay marka laga soo tagaa la yiri xaramka Baytullaahi al-Xaraam masaajidka nabiga masjidka nabawi baytul qudus magaalada afaraad oo muslimiinta loogu ixtiraam badan yahay ayay har magaalo qani ah ayay ahayd baalid oo cajiib ah magaaladaas waxay ahayd xaruntii dadyooga muslimiinta bariga afrika ay gumeystii xabashida oo inkaarta qabiilo dagaalamaya xaruntoodii ayay ahayd looga taliyo magaalo waxay ahayd ummadaha muslimiintu markaa caalamka joogo dhan ay ku wada nool yihiin walaalayaal haddaad aragtaan ummad meel ummado kala duwan ay ku nooshahay meesha ilbaxnima ka jirta laakiin magaalo hal reer dego ama hal qowmiyadood ilbaxnima kama waa dhalataba fiiriya caasimada adduunka dhan ummado kala duwan ayaa muxuu ahaa ayay kulmiyaan marka waxa ugu weyn oo gumeysiga marka uu naga baabi'iyey ummada Soomaaliyeed meesha looga talinayay minilig baa la soo waday gacanta loo geliyey
dhulkii masaajidadana kaniisada ayaa loo bedelay oo diintoodii ayaa muxuu ahaa la baabi'iyey. Intaa laguma ekaan markii harar laga saaray Minilig uu qabsaday, Minilig intaa kuma ekaanin ilaa dhulkii jigjigay ayuu qabsaday 1954 dhulkan reserve area la yiraahdo ama howd la yiraahdo ayaa Ingiriisku ku wareejiyey boqorkii xabashida xilli salaase. Wax alla wixii dagaalo iyo aan gelaynay gumaystaha oo Portugiisku laga bilaabo ilaa maantadaana waxay garab taagan yihiin gumaystaha xabashida. Wax alla waxa ummadda Soomaaliyeed kala qaybi lahaa ayaa wastareego reer galbeedkuna ka shaqeeyaan. Marka waxyaabaha annaga nagaga ba'ay waxaa ka mid a ummadda Soomaaliya waxay leh taariikh fac weyn oo ilaa Jaynaha qabla Islaam ay la xiriiri jireen. Taariikhdaasoo dhan wixii laga qoray waxyaabihii ay dhoofi jireen gudaha ayaga isku filaa dharka, cuntada ayaga beeri jiray, wax soo saari jiray, warshado yaryar oo warshado gacmood ah oo nanu waa soo gaadh dhulka dharka la yidhaah Alindiga samayn jiray, bakhuurka kale ayaga maaragtay samayn jiray, waxyaabihii mataqaana xoolaha nool ayay dhoofi jireen, beeyada lama koobi karo. Wax alla wax ummaddaasu ay dhoofi jirtay ama ay muxuu aha soo saari jirto dhan oo warshado yaryar aha gumaysigii Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa baabi'iyey, wuxuu ka dhigay ummad fuqara ah oo asaga gacan horsata. Haddaba tacliinta ay lahaayeen oo Islaamka ahayd oo luqal carabiga ay ku bari jireen oy diintooda iyo sharaftooda ku xifdi jireen oo dhanna waa uu kala dagaalamay iskuullo calmaani ah oo isaga fikirkiisa lagu barto ayuu soo saaray, waana midda ilaa hadda aan la xanuunsanayno. Marka wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka dhigay ummad aan taariikhdeeda aqoonin, ummad cadow isku ah. Waxyaabaha uu nagu baabi'iyaa ka mid a ummaddii golada ayuu isu geliyey, wax alla wax sharaf iyo qiimo lahaayeen oo dhanna waa uu baabi'iyey sida uu rabo inay u fikiraan ayuu inta uu joogay uu ka shaqaynayay. Falxamdulillah ummaddaada khayr la kama dhammaado, taas waa lagu baraarugsan yahay, laakiin dhibaatooyinkus wax la soo kabi kara maaha. Waaye, waa mahadsan tahay gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay. Gumaystihii dalka waa laga xoreeyey muddo hadda 60 sano laga joogo ayaa laga saaray dhulka Soomaalidu ay degto. Ma jiraan waxyaabo yacni aan wanaagsanayn ee gumaystaha laga dhaxlay oo ilaa hadda saameynteedu ay ka muuqato dhulka Soomaaliyeed? Ha, waxaa ka mid a sida hadda aan sheegayay dadka Soomaaliya waxay lahayn dad qabloho oo maaragtay isla weyn oo wadaniyaddu ay ku badan tahay oo ay maaragtay oo waxa la yidhaaha Soomaalidu waxay dhahaan nin seefu qaaday iyo nin sooro qaaday yaa xun yaa daran bay yidhaahdeen. Soomaalidu laaluushka iyo beenta iyo khiyaanada iyo way ka faani jireen. Waxaa kale oo kulley dilka walaalkood waa uu ku faani jireen, taasna aqoon darada keenaysa. Taas lafteeda markay isdilayaan qabiil qabiil isu dilayaan, dad waxay maqleen culummada iyo salaadiinta iyo nabadoonnada maqla oo ku xiran ayay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen ninka Soomaaliga hogaamiyaha in la yidhaahdo laaluushu qaatay ama dadku isku diray ama goobtii markii la garamayey garti waa qaada waaye macanka garmaqaatahu noqday, dil uguma dhimaneen. Waxyaabahaasoo dhan oo mujtamaca keena inay kala badbaadaan oo Soomaalidu lahayd oo dhan gumaystigu waa baabi'iyey. Wuxuu kaloo baabi'iyey waxay ahaayeen dad isku kalsoon oo dhulkooda iyo ciidooda ku kalsoon. Haddayan sidaa ahayn 800 sano kama yara dagaalka annaga iyo xabashida nimankan gumaystaha na dhex yaalla 1977 ayuu soo bilowday, ilaa haddana wuu socdaa oo weji kastaba ha yeesho iyagu mar walbaan reer galbeedka taageero ka helay. Marka gumaysigu waxyaaba uu naga tegay waxaa ka mid a inuu dowladda dhexe nagala dagaalamay, inuu ummadda Soomaaliyeed ka ilaaliyey nin caaqil ah oo diin leh oo akhlaaq leh inuu u taliyo, in mabaadiida ay rabaan mar walba ay ku farad yeelaan oy dusha ka saaraan, inay ummadda Soomaaliyeed noqoto ummad mar walba kala taagan oo qabyaaladda ay isu dili jireen ayuu wax kale iska dhaafay dowladnimadii dhex geliyey. Markaasaa la kala garan la'yahay oo dadka Soomaalida ay kala saari la'yihiin qabyaaladii, qabiilkii iyo dowladnimadii. Dowladnimadu waa shay, qabiilkuna waa nasabka, ceeb maaha. Laakiin waxaa ceeba qabyaaladda. Waa arkaysa nin professora oo kule PhD baan ahay oo kule jagada aniga laysiiyey oo wasiirka ah, wasiirkan abaarta ah, iima qalmo aniga iyo tolkaygi. Waa mashaakilka gumaysiga laga dhaxlay, dadku waxa waa ka xishoo jireen. Waxaa kaloo arkaysaa nin kule, anigu waxaan ahay nin hebel, ayaan malxiis u ahay, campaigner u ahay, oo dowla hebel ayaan agency u ahay wajaajuus.
waxaas oo dhan dadka Soomaaliyeed waa wixii gumaystaha aathaarta iyo raadka laga dhaxlay oo ay dadka Soomaaliyeed ka barteen wey wax la koobi kara maaha intaa iyo kasii badanbaba waa mahadsantahay Sheekh Cumar Salaad Faarax intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii waayo joog oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah nabadgelyo